bariga fog ee gobolka Sanaa goobo kamid oo ay ka dhacday doorashada maamul goboleedka Puntland ayaa si weyn baraha bulshada loogu hadalaya muuxba iska bedelay heshiiska ay wada galeen suldaanka deegaamada si iyo Soomaaliland ee ka dhacay magaalada Ceeri Gaabo muranka isirahaaneed ee ay Puntland ku sheeganay soo qayb kamid ah soodimaha Soomaaliland ayaa is soo taray warbixinteena waxaynu ku soo koobaynaa goobaha ay ka dhacday doorashada maamul goboleedka Puntland ee bariga gobolka Sanaag iyo sababaha suurtageliyay qayb yar yar oo kamid ah bariga gobolka Sanaag waxa ka qabsoontay doorashada maamul goboleedka Puntland halkaasii oo uu keenay Saciid Cabdullaahi Dani oo ah horjoogaha maamulkaasi sanaaduq uu sido kuwaasi oo uu doonayay urur siyaasadeedkiisa ka ah oo laga guuleystay magaalada Garoowe in aanay doorashadu ka qabsoomin in halkaas looga codeeyo. Deegaamadaasi oo uu u soo qeyla dirtay ayaa ira wareediyo xogogaalaha oo ay warbaahinta xogogaal heshay waxa ay sheegayaan qaybo ka mid ah inay ganafka ku dhufteen. Iyaga oo si weyn uga soo horjeestay hase yeeshee qaybo kale oo aan tiro badnayn ayaa arrintaasi taageeray maadaama oo dani doonayay in heel siyaasadeed la siiyo oo urur siyaasadeedkiisa ka ah la soo saaro. Ficilada doorashada u ekaa ee uu ku kacay maamul goboleedka Puntland kuwaasi oo ka suurto geli waayay magaalada xarunta oo ah Garoowe. Ayaa waxa ay ka dhacday qaybo ka mid ah galbeedka fog ee gobolka Sanaag gaar ahaan magaalada Baran. Halkaasi oo qorshihii ay uga dhacdayna ay ahayd heel siyaasadeed oo ay dadka deegaankaasi isla garab taagayeen dani. oo sanaaduqda hore u soo qaatay sida oo kale dadkaasi ka duraansaday inay urur siyaasadeedkiisa ka ah la soo saaraan markan. Warar waxba kama jiraan oo si weyn baraha bulshada loogu faafiyay ayaa waxa ay sheegayeen in guud ahaanba gobolka Sanaag ay ka qabsoontay doorashada maamul goboleedka Puntland. Marka laga reebo degmada Ceelif Weyn oo ku taalla galbeedka gobolkaasi hase yeeshee dadka u dhuun daloola Sanaag amase ka soo jeeda ayaa wararkaasi iska fahmaya markaba inay yihiin mala awaal. maadaama ay si dhow ula socdaan sida deegaamada loo kala dego magaalada Ceeri Gaabo iyo meel u dhow toonana kamay qabsoomin doorashada maamul goboleedka Puntland magaalooyin liistaysna oo ku qornaa maabkooda doorashada ayaana waxba kama jiraan cad ahaa kuwaasi oo ay ugu talagaleen shacabkooda inay dhinaca siyaasadda ka tusaan warar waxba kama jiraana kuwaasi oo ay ku sheegayaan guud ahaanba gobolka Sanaag marka laga reebo degmada Ceelif Weyn ee galbeedka ku taalla inay ka dhacday ficilada doorashada oo eeg ee ka suurtageli waayay magaalada Garoowe hase yeeshee wararkaasi ayaa dhammaantood ah kuwa mala awaal ah oo dhinaca siyaasadda iyo suhdimaha Soomaaliland ee maamul goboleedka Puntland ku muransan yahay uu ku difaacanayo waxaana ka hadlay bara saabka gobolka Sanaag Axmed Isteber kaasi oo sheegay doorashada maamul goboleedka Puntland inanay ka dhicin gobolka Sanaag ficilada doorashada u eeg ee maamul goboleedka Puntland hase yeeshee Mr. Dani oo u soo dusay qaybo yaryar oo ka mid ah gobolka Sanaag ay tahay waxa la buunbuuninaya suudinta Soomaaliland ay la wadaagto waddanka Soomaaliya ayaa ah arrimaha caamka ah ee aan caad ku saarnayn kuwaasi oo caalamka oo dhammi u wada ogyahay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed